waxa ilaahay ugu dhaaranaya. iyadoo maanta loo ballansanaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Buurama iyo doorashada duqa degmada Buurama iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa dib u dhacday doorashada duqa Buurama iyo ku-xigeenkiisa kadib markii guddoomiyaha gobolka Hawdal oo goobtaasi ka sheegay inay maalinta badhiyah la dooran doono duqa Buurama iyo ku-xigeenkiisa. dhanka kale maxkamadda gobolka Hawdal ayaa kitaabka qur-aanka kariimka ku dhaarisay 13 xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka degmada Buurama. iyadoo munaasabadaasi goobjoogka ahaa balasaabka gobolka Hawdal iyo maayirka xilligii isu dhabaaday ee degmada Buurama. maanta qodobkeena inoo yaala waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan siiqada aan idin akhriyaya, waana idinka daba oranaysaa insha allahu tacaala. kitaabka waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. wabillahi tawfiiq. nin baalbeer waxa la yidhi kitaabyada ku soo loran jiray baa jiro gaagaabnaayo ayaa la ku dhaara kitaabkan kasuu isna malaa kan yar waxba ku yeeli maayo, dabeedna baalluhu jaray kitaabkii yaraaba malinkii baa dabeedna xumada qabatay. kaasaa war maxaa ku haya kasir wallahi kuu soogi bay ku soo karay kitaabkaas oo idinku soo karay insha allah khayr baan rajaynayaa. maanta hawshan waxay ku dhamaatay dhaarta dritole mushkilad baydan haysato habsankiina badan imika 10 baynu maraynaa 8 waynu ballannay dritole haddaa laga 9 subaxnimo 13 noo qura dadkiina kaloo dhamay wada fasaxdaatiin iyaga isu shurgudoominaya iyaga istooranaya hawshaas iyaga leh xogayuhu qulu wuxuu qurquraya iyaanu goobjoog u ahanayn baa guhelinayna. xisbiyada kulmiya iyo wadani ayaa si aada ugu loolamaya hanashada shirgudoonka golaha deegaanka degmada Buurama iyadoo ay socoto is-xulafaysi iyo xidxidasho labada dhinac ah. shacabka degmada Buurama ayaa si aada ugu dhursugaya cidda hanan doonta kursiga duqa degmada Buurama iyo ku-xigeenkiisa. waa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, magaalada Buurama. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. ballanteennu waa dahabshiil Group.